gudoomiyaha golaha wakiilada ogeysiin xogayaha guud golaha wakiilada uu jeedin soo jeedin kalsooni kala noqosho wasiirka qorsheynta qaranka mudane gudoomiyey mudaneyaal annagoo ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka bag idinka soo gudbinaynaa codsi ku saabsan kalsooni kala noqosho wasiirka sida halka ku qeexan sida ku cad qodobka kutaysaaad firqadiisa lixaad iyo toddobaad ee dastuurka qaranka iyo qodobka shan qodobka shan iyo lixdanaad firqadiisa saddexaad afraad ee xerasoodka golaha wakiilada waxay lambar zero one toban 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 oo awoodu siinaya guddiyada golahu inay u yeedhaan mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda hay-adaha dowladda si ay wax uga weydiiyaan gudashada xilkooda iyo waajibaadkooda ay qaranka u hayaan. Sidoo kale waxay firqada afraad saacad u sheegaysaa mas-uulka ima waaya kana dhagaadeega yeedhmada golaha iyo tallaabada golahu ka qaadayo. Laba, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu waxay tiraba afar jeer u waraaqo yeedhmaha u qortay wasiirka wasaaradda qorsheynta warqadahaas oo sumadahoodu ay kala ahaayeen zero one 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 six toban twenty one twenty three eleven twenty twenty one zero one one three six twenty twenty one kuna taarikhaysan twenty six twelve twenty one sumadeeduna ay tahay one six twenty twenty one kuna taarikhaysan thirty zero one twenty two. Waa afar jeer oo waraaqay guddidu u qortay wasiirka. Wasiirku kuma iman yeedhmada guddida. Guddiduna waxay u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiiladana xurkeysu ahaa in guddoomiyuhu yeedho wasiirka golaweynaha si waafaqsan qodobka shan iyo lixdan firqadi saddexaad ee rasaaska golaha wakiilada xeer lambar zero one twenty twenty two twenty twenty one. Sidoo kale waxaa guddoomiyuhu u qoray warqada sumadeedu tahay gawaga zero nine seventeen twenty twenty two kuna taarikhaysnay sixteen zero one twenty twenty two. Si awgeed mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxay guddidu golaweynaha usoo jeedinaysaa warqada guddoomiyahana kuma iman markii uu qoray wasiirku. Kow, haddii goluhu isku raaco in mas-uulkaas goluhu kalsoonida kala noqdo, guddoomiyuhuna madaxweynaha qoraal rasmi ah uu ku wargelinayo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkiisa dastuuriga ahaa isla markaana uu si weyn ugu tuntay dastuurka iyo qawaaniinta dalka iyo shuruudihii lagu magacaabay shuruudahaas oo ku tilmaaman qodobka koob iyo afartanaad ee xeerka ee dastuurka dalka. Laba, iyo inaanu mas-uul dambe shaqada golaha wakiilada iyo wada shaqaynta waaxyaha dowladda is-hortaag ku samaynin. Allah mahadle guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Way mahadsan yihiin. Waa warqad maamul oo ay usoo gudbiyeen golaha iyo guddigana ay usoo gudbiyeen. Runtii Axmed Nuur adagoo mahadsan warqadda guddida dabagalka soo gudbiye waxaa la dhahaa soo horreysay jeer wasiirka gaashaanmi soo gudbiyey weliba wasiirka gaashaanmi u soo qoray inaan golaha la wadagelin oo isagoo qoraal buu ku keenay haddii aa wadada wasiir tallaabo waxay qaadna goruma shaqeyn maayo waaye mudanayaashu waa aad u mahadsan yihiin. Waxa weeye insha allah haddii ilaahay idmo warqadda ay inoo soo gudbiyeen guddiga iyo warqaddii hore guddida labadaba la talinteenii sharci iyo guddoonkaynu maraynaa haddii ilaahay idmo kadibna waxaanu ku soo celinaynaa taladii oo dhammaystiran golaha golweynahaanu ku soo celinaynaa golahaana iska leh markaa go-aanka gaadhistooda ugu dambaysa haddii ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka masaxaafada iyo oo ahaa goobjoogayaasha dhammaantood in yar haynaga baxeen golaha oo qudhahay ku soo hadho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.